سعيد عبد الله الدني رنتي إن وحي أهيد الرياء إن وقت بدن كل جن كهم من إني أو إصلاحين قارمين هلينا لكن حكومة ده تشوك تبع إن أرنتاس بلوضي سدح دقمانا إلا يحد لغا قبطي عانيغا إن إلا بلوغي إلا دماتكو إندي إنديني إن وحكستو أولا بلابانا تشالنجي حكومة ده مركاسو في السارة قدقة دور شوين كهوري مادا هدي تاي دنكا تقنيكالك هدي تاي دنكا دقالا هدي تاي دنكا شعبك لفتقو دو human being always have interest قفك بلو آنيغا وحاكو أبوران إنو دانيه سمركو كدح أركوايا ووحقون كانو لكن آنيغا سدحي دقمو حدا دعاي أو دقم دا أيل أي ودن بيسي رونتي بيج كيغان واقلي كدا وكهن بليي وحانو أركي حكومة ده هد جوك تاهي إن أي أجند في عن أو شعب كرير بنتلان كتاميين أي هرقلسي أنا وحان أهي دورشد أهل كدا عدي وطبالو ودا تشيدي حالي يرى هذا دورشو إن كورو كدا عي لابدا دقمو أو كوريينا والو تشيدي مركا دورشد أس وحي أموغطاين أهي دورشو أن لور أمين أو متقانا هبكي سحدها نظامكي سحدها أن مرين sida la wada ogyahay doorashooyinku marka ay dhacayaan waxa jira in nidaam sax ah la maro oo doorashada waxa la yiraahdo santuuq lagu codeeyo oo mataqaana ay tahay dadku ay ku wada qanacsan yihiin ay tahay mataqaana procedure sax ah wax loo maro laakiin waxaad moodaa ayl inaan barnaamijkii dhammaa ee dimuqraasiga ahaa mataqaana dawladdu ay waday in lagu baso koobayba gacantaag oo nidaamka saxda ah aan la marin marka waxaan leeyahay doorashadaas ma ahayn doorasho sax ah ma ahayn magaalada garoway in barnaamij kale insha Allah joogteen oo noqon doono madasha istiyaarad weynahaydna waan keenay doono khubaro siyaasiyiin ganacsato cid walba oo macnaha ka hadlaysa arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha caafimaadka يوحل بو عادنا قصير ان تلفزيونك استير واحد غبر تاني ودي سو باهيو ان برنامج دخل كده برنامج عاد قيمه بالرنتي وانا كما هسين ددك عاد ولا حريره او ميل ولا بلا لا سو حريره اي وحا مالته مرتي نو اه ان لبل نو دنيرا اه وعبد الولي عبد الرحمن سعيد مولد عيا فديا ان يو توفيق بشير نور وسهر حاجه فديا لبدوا ان كان صور بني ودي ديمقراطيه ده ان دور شيء كتب له ان عبد الله السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. معي هو عبد الله عبد الرحمن سعيد. وحن كم ده هاي معلمين تا كشقة يا سكول ده. معارضة جروي. أيان كم ده هاي. برنامج كان مانتي STNT في وغمانيو. رنتي وبرنامج مهم أولو بهن ياي. إن بلشدة متقانا. لو ده عجو. برنامج هذا النوع عانوا كل تانا عن كرتشين الناتي في وين متقانا برشاد أوبضيو وسوي دوين يا مركا برنامج كان أدبان وفرح سنة إن المانتي كسوق يبلو وحن سوق كل سلام يا مستر توفيق أو سونا صاحب كيا أو برنامج كا طيب كا يا ذيك أو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أنا عبد الولي إن شاء الله وتعالى وحن نوصل عنا بنتلان حكومة هذا جرتا إني معناها اسكو دايدي او كو تلابستاي اني قبطه دورشوين قد قف يعودا ديمقراطيه قوسيسا ان واحنا لا سكنا ان لبا دغمو هوري دورشلا وا قبطي تي سدحادنا لا قبطي ان لبدي هورو دغمو وانا ارغني ميشو دورشسي او دحيسي صناديق باتيلي ان هب ادو في عمبي او دحد رنتي لكن على سؤال وحصارا دغمدا عيل دورشدي كدحداي adiga sidee u aragtaa in kasoo dad badan ay leeyihiin xogaa si loogu talagalay kuma yeen dhicin gacan taag beena ku dhacday marka kuwii horena sanduuq baa lagu riday soomaanka ay kan ku waana sanduuq lagu rido sidee u aragtaa doorashada macnaha ma tahay doorasho xalaala mise waa doorasho calaam su'aal saaran waxa la yiraahdaa sadar muqdaa waxa weeye waa su'aal mudoone wala su'aashaas waxaan u maleynayaa jawaabteedu waa way iska cad tahay doorashada ay ka dhacday horta waa loo wada jeeday waxaa la yiraahdaa doorashooyinka hore oo ka dhacay labada degmo oo ka horeeyana waa loo jeeday
een marka doorashadaas een waxay u muuqataa inay ahayd doorasho aan loo dhameyn een oo mataqaana habki saxda ahaa nidaamki saxda ahaa aan marin een sida la wada ogyahay doorashooyinku marka ay dhacayaan waxa jira een in nidaam sax ah la maro oo een doorashada waxa la yiraahdo santuuq lagu codeeyo oo mataqaana ay tahay een dadkuna ay ku wada qanacsan yihiin ay tahay mataqaana een procedure sax ah wax loo maro laakiin waxaad moodaa ayl inaan barnaamijkii dhammaa ee dimuqraansiga ahaa ee mataqaanaa dowladdu ay waday in laguba soo koobayba gacantaag oo nidaamka saxda ahaa aan la marin marka waxaan leeyahay doorashadaas ma ahayn doorasho sax ah ma ahayn doorasho sax ah ma ahayn runtii wayna muuqataa bulshadu way ka dharagsan tahay waxaad ogtihiin in hataa ay dhaliileen oo kasoo horjeesteen xisbiyadii hataa barnaamijka doorashooyinka Puntland qaybta ka ahaa inay kasoo horjeesteen marka waxaan dhihi karnaa iyadoo Puntland muddo dheer ay ku taamaysay barnaamijkan in maanta oo markii bulshadu ugu rajada fiicnayd ahayd in dowladdu barnaamijkii iyadu ay mataqaana ay suurad xumayso waxaan dhihi karnaa waa arrin nasiib darro ah runtii mana ahaan wax u fiican Puntland iyo jiilka soo koraya iyo mataqaanaa iyo waddankaba marka waxaan leenahay doorashadaasi waxay ahayd doorasho aan sax ahayn cabdiwali adiga horta ururkee ka mid tahay mise ururkee qalbiga ka raacsan tahay haddii aadan ururka jirin aad la jirtaa taageera anigu ururada urur aan ku jiro ma jiro laakiin waxaan ahay bulshada ayaan ka tirsanaa marka urur aan hadda qalbiga ka taageersanayn laakiin waxaan xoogaal u ahay waxa waddanka ka dhacaya marka bulshada rayidka baan ka mid ahay laakiin anigu ma jiro urur hadda aan ku jiro ma jiro oo aan magacaabayo iyo mid aan taageersanahay doorashooyinkii ka dhacay Puntland macnaha Puntland waxay ku horumartay doorashooyin one man one vote qof iyo cod waxaynu soo aragnay saddex degmo laba degmo doorasho ka dhacday waa sida qarna iyo ofeyn sorry qarna iyo ofeyn waxaa ka dhacay doorashooyin sanaadiiq la geeyey NTA haddaan usoo laabano iyadana doorasho ka dhacday oo gacantaag baa lagu fuliyey baa la yiri xoogaa rabshada iyo waxbaa ka dhacay waa taan arkeynay macnaha dad baa la xirxiray buuq baa ka taagnaa doorashada ayl ka dhacday marka sidee u aragtaa ma xalaal bay ahayd mise waxay ahayd doorasho gacan kurimaysa bismillaahi raxmaani raxiim marka hore dhammaantiin waa salaamantiin intay dhegaysanaysa intay daawanaysa iyo internetan goobjooga u ah maanta banaalkan magacaygu waa tawfiiq bashiir nuur maktar tawfiiq bashiir nuur waxaan ahay aqoonyahan reer Puntland aadna runtii u analyse garaya siyaasadda Soomaaliya siyaasadda bariga Afrika iyo siyaasadda Puntland maamulka Puntland ka socotaba arrimaha kan siyaasadana surad qur-aana ayaa dhahaysa qur-aan kariimka ka mid a in kuntum laa taclamuun wixii aydaan aqoon waxaa weydiisaan dadka u saaxiibka ah marka anigu waxaan ahay cilmiga aan soo bartay baaba wuxuu ahaa political science waa ku khasbanahay marka arrimaha kan siyaasadda inaan indha indheeyo wax badan ka qoro wax badan ka ogaado waa ku khasbanahay si doorashadii Puntland ee ahayd one man one vote waqtiga badan aynu ku taameynay riyaba maalin bay hirgashay waxay hirgashay xukuumadda tan uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni runtii waxay ahayd riyo in waqti badan kulligeen ku haminaynay oo islahayn goormaynu helaynaa laakiin xukuumadda hadda joogtaba arrintaas bilowday saddex degmaana ilaa iyo hadda laga qabtay aniga ilaa bilowgii ilaa dhammaadkii waa indhaindhaynayay wax kasta oo la bilaabaana challenge xukuumadda markaasoo faysaara
gudiga doorashooyinka ka hor yimaada haday tahay dhanka technicalka haday tahay dhanka dhaqaalaha haday tahay dhanka shacabka oo laftigooda human being always have interest qofka bilow aaniga waxa ku abuuran inuu danihiisa markuu ka dhex arki waayo oo wax uun keeno laakiin aniga saddexdii degmo hadda dhacay oo degmada eel ay ugu dambeysay runtii beejkaygan waa geli ka dhaa waa ka hambalyeeyey waxaana u arkay xukuumadda hadda joogtaahi in ay ajenda fiican oo shacabka reer Puntland ku taamiyeen ay hirgelisay anigu waxaan ahay dadka asaaskii Puntland ilaa today siyaasadda Puntland analyst gareynay waa in badanna goob joog ahaa ilaa xukuumaddii Cabdullaahi Yuusuf dadka xasuusta xukuumaddii Cabdullaahi Yuusuf waxay ahayd xukuumad ku kooban madaxtooyada saldhigyada ciidamada yacni qaab dowlad aad moodaysid inay isdifaacayso camal dowlad u dhisan bay ahayd dowladihii ka dambeeyey waxay maanta maraysaa saddex degmo Puntland ka mid ah konton iyo labada degmo Puntland saddex degmo ka mid ah in laga qabtay marka waxaa inoo haray afartan iyo sagaal degmo afartan iyo sagaalka degmo sida ay hadda wax ku socdaan haddii ku socdaan waxaan rajaynayaa Puntland macna leh adduunkana macna u leh Soomaaliyana macna u leh lagu dayan karo inay hirgeliso waxaan kaloo ku sii nuuxnuuxsanayaa shaqada hadda socota ma fiicna in la niyad jabiyo walaalkay Cabdiweli fikirkiisa uu ku mahadsan yahay waa nin aqoonyahana waa nin reer Puntland qofku fikirkiisa xor buu u yahay laakiin hanjabka Puntland ilama qurux badna tiim baa hadda ka shaqeeya dowlad baa ka shaqeysa waa loo labistay madaxweynaha dowladda Puntland sida uu marar badan ku celiyey waxaa ka go'an inuu arintan rumeeyo marka qofka waxa afkiisa ka soo baxa in loo qaadaan muhiimsan madaxweynuhuna waa ku celceliyey waxaan rajaynayaa afartan iyo sagaalka degmo soo socdana in laga qabto anigu goobjoog kama ahayn doorashadii ka dhacday eel laakiin xogta waan la socday by telefoon iyo by social mediaba waa la ii sheegay inay buuqyo jireen social mediaha waan ka arkay laakiin Soomaada maxay ku maamada gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa waxaan maqlay buuqii in la xalliyey arintuna ay si fiican ku soo dhamaatay gudoomiye cusub iyo gudoomiye ku xigeena loo doortay waxaan rajaynayaa degmooyinka haray sida Boosaaso Garoowe magaalooyinka waaweyn Gaalkacyo iyagana in ay ku xigi doonaan waliba anoo rajaynayay dhalinyaro badan oo dhalinyarada hadda kicinaya dhalinyaro badan inay fursada ka faa'iideystaan fursada tan doktor Saciid Cabdullaahi Dani oo bilaabay waa fursad dhalinyaradu ay ka faa'iideysanayaan waliba anigu waxaan u arkaa inay tahay maalintii dhalinyarada waxaan dhihi kara kelmaddaas aan dhihi kara maalintii dhalinyarada in maanta la joogo sidaynu ognahay magaalada Qardho dadkii ku soo baxay waa wada dhalinyaro ilaa maayarku waa nin dhalinyaro ah marka jaaniskii dhalinyarada bilowday waana fursad aynu kulligan soo dhaweyneyno marnana aniga dhankayga colonel fikirkayga haddaan ka hadlo igama suurta gasho inaan arinta waxaan jabina aan qabo Tawfiq mahadsanid maasha Allah Cabdiweli okay waa la bilaabay shaagii waa wareegay gaarigii waa tubaaqay dhinaca doorashada degmada aad u fara badan baa jiraan ma laga yaabaa xilliga u harsan dowladda hadda Puntland oo ah sanad saddex bilood inay ku dhameeyaan doorashooyinka dhammaan sidee u aragtaa macnaha mise waxaa dhici kartaa in ku darsasho ay timaado si ay u dhameystirto aad baa u mahadsan tahay waa laba su-aalood horta aan kala qaado midna waxa weeye doorashadu ma inta dowladda u dhiman ma ku dhici kartaa oo yacni sanadka dhiman iyo dhowrka bilood qof iyo cod ma la dhamaystiri karaa midna waxa weeye dowladdu ma ku darsan kadhaayo yacni waxa la yihaahda extension ma loo samayn karaa arinta ah markaan fiirno waxa la yiraahdo arinta dowladdu ma qaban kadaa dhammaystiri kadaa inta dhiman sanadka dhiman ma dhammaystiri kadaa waxaan dhihi karnaa markaan fiirno waqtigu suu u kooban yahay iyo
xaaladaha ka jira Puntland xaaladaha amni iyo kuwa dhaqaale iyo doorashada laftigeeda dhaqaale ma loo hayaa iyo arrimahaas oo dhan markaan fiirino ee waddanka xogaal baa u nahay waxaan dhigi karaa kuma dhici karto ma dhammaystirmi karto waqti oo kooban waddanka oo abaaro ka jiraan dadku yacni in la diwaan geliyo meelaha qaybtood ay adag tahay oo dadkii yacni waxay la'yihiin waxa la yidhaahdo daily life-kii marka yaa codeynaya ma la isweydiin karaa waa su-aal meesha ku jira maadaama dadkiiba ay baahi badankoodii yacni ay la daadsan yihiin su-aasha ah extensionka haddaan u gudbo oo ah yacni ma lagu dari karaa xukuumaddu ma ku darsan karaa su-aashaas waxaan dhihi karaa ma ahan yacni wax Puntland looga bartay haddaynu fiirino asaaskii Puntland ilaa maantay oo Sayid Cabdullaahi Dani madaxweyne ka yahay Puntland yacni wax Puntland ay kusoo dhaqmi jirtay ku darsi maaha marka waxaan dhihi karnaa isaguna waa barnaamij yacni hadduu yimaado aan suurtagal ahayn yacni in lagu darsado sida caadigaana madaxweyne kasoo Puntland soo mara mandate buu leeyahay mandatekaas waa 5 sano 5 years-kaas madaxweynuhu markuu wuxuu ku qabanayo 5 sano ay ku egyihiin marka ilaa ima muuqato yacni ama suurtagalba ila maaha in Puntland uu ka dhici karo extension darsi la yiraahdo marka aad baa u mahadsantihin master degree tawfiq runtii waxaan mahadcelinayaa tv-ga stn tv-ga stn oo ku ammaanan soo gudbinta xogaha anfacaya community-ga soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeed gaar ahaan shacabka Puntland aad baan ugu mahadcelinayaa ilaa maamulka ilaa tiimka ka shaqeeya haddaan kusoo dhawaado su-aasha ah xukuumadda hadda joogta ee uu hogaaminayo madaxweyne Sayid Cabdullaahi Dani ma ku dhammaystiri kadhaa 49 degme inoo haray doorashada 1-1-4 anigu waxaan leeyahay waqtigu aada buu yaryahay qof kastoo aqoonyahana ama siyaasiyana wuu dareemi karaa madaxweynaha hadda jooga wuxuu ku ammaanan yahay inuu bilaabay one-man-one-fort waana barnaamij background-kiisa u galay laakiin hadda waqtiga jira iyo degmooyinka hare markii la eego it is possible in kala barobar laga gaarsiiyo ama half la qabto laakiin in degmooyinkaas oo dhan doorashadu ka dhacdo waqtiga hadda haray waxaa moodaa faaldita ahaan inaysan macquul ahayn waxaan isleeyahay wax walba dhaqaalaha xadida doorashooyinka doorashooyinka dimuqraadiyadda dowladaha reer galbeedka iyo hay-adaha caalamiga ah ee dowladaha deeqaha ka hela ayaa kaba waxaa ka mid ah hay-adda Interpeace waxaa ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya dimuqraadiyadda hay-adda UNDP waxaa ka mid ah hay-ado badan oo waddanka Sweden ka yimaada sida Diakonia hay-adahaas oo dhan Soomaaliya waxay ku bixiyaan dhaqaale tiro badan oo arrimaha doorashooyinka ka mid ah waxayna ka kabaan dowladaha Afrika ka jira oo dhan marka haddii dhaqaalihii la helo waxaa mooda aqoonyahanada qaybtood inay leeyihiin wax walba dhaqaalaha xukuumo oo 49 degmo haray waa macquul dadka qaybnoodna waxay leeyihiin waqtiga haray iyo dhaqaalaha hadda waddanka oo Soomaali Puntland la leeyahay maanta dhaqaale xumaa ka jira macquul ma marka kolba niyadii waa la hayaa shaqadiina way socotaa guddigii doorashooyinka Puntland qayb ka mid ah hadda waxay ku sugan yihiin waddanka Sweden oo toobar u aadeen xataa booliiskii qayb ka mid ah la kaxeeyey arrimaha doorashooyinka la rabaa in la dardar geliyo oo la kabo oo lasoo la baritaaro marka barnaamijkaasani waxaan si leeyahay waa hami fiican oo reer Puntland u bilowday dhalinyaradii fursad siinaya jaanis muhiima bilow fiican buu madaxweynuhu ammaanay baalkii qofka bilow aaniga haddaa u shukrido waxaa galaya qofkii inuu
performance gis oo kor qaado oo shaqadii uu si fiican u sii qabto marka madaxweynayaashii hore ma bilaabin laakiin madaxweynaha kani wuxuu ku guuleystay inuu saddex degmo hirgeliyo inta kaloo hadhayna waxaan rajaynayaa intii uu ka gaaro suurtagal inuu ka gaaro arrinta ah xukuumadda hadda joogtaahay waqtiga ma ku darsan kadhaa saasa waa su-aal muhiima waa su-aal dhaxalgala waa su-aal haddii xataa waqtiga lagu darsado ubadkeena dambe saameyn ku yeelanaysa mustaqbalkooda wax kastoo extension oo dhaca dhaqaale ahaan horumar ahaan waa arrin waddanka saameynaysa marka madaxweynaha waxaa loo doortay afar sano afartii sanaana loo dhaariyay markuu dhaaranayayna afar sano ku darsaday laakiin dastuurka puntland baa wuxuu ogolaanayaa haddii waddanku galo xaalad xasaasiya oo waddanka tusaale ahaan lasoo weeraro waddanku difaac ku jiro markaasoo kale madaxweynaha extension waa loo samayn karaa ya su-aasha imaan kadhaa marka waxa weeye haddii xaalad xasaasiya timaado yaa u samayn karay ile madaxweynuhu intuu soo istaago ma dhihi karo xilkii waa ku darsaday saddex sanaan ku darsaday sanad baan ku darsaday madaxweynuhu ma dhihi karo waxaa ku darsiga samayn kara baarlamaanka markaa jooga waxayna siin karaan markii lagu jiro xaalad xasaasiya ama muhiim loo arko inuu madaxweynuhu sii joogo waxaynu ognahay hadda xukuumaddii madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo baarlamaankii waqtigaa joogay waqti bay ugu dareen iyaga oo sheegay in doorashadii aan laga gaari karin haddeer shaqo socoto maamul goboleedadii la rabo shirar waaweyn in loo qabto madaxweynuhu uu rabo inuu arrimo badan uu iska dhaqo sidaa darteed bay baarlamaanka codka waxay u taageen xukuumadda hadda joogta ilaa ay doorasho ka qabato inay iyadu sharci u leedahay inay shaqayso teena puntland kama fogataa xaalad haddii soo siyaado madaxweynaha kudarsi waa loo samayn karaa madaxweynuhu kudarsi ma samaysan karaa meesha su-aashaasi marna ma taal because madaxweynuhu kudarsi ma samayn kara madaxweynuhu waa shaqsi innagayna ka mida oo aynu dooranay oo kursigaa ku karaamaynay marka qof hadduu iskaga darsanayo taa waxa weeye arrin sharciga ka weyn laakiin madaxweynaha kudarsi ma loo samayn karaa yaase u samayn karaa xilligee loo samayn karaa su-aalahaasa muhiima anu waxaan aaminsanahay haddii ay muhiim tahay in loo samayn karo haddii loo arko in waddanku idani ugu jidho in loo samayn karo sanad iyo bar wax ka yar baa ka haray maanta waqtigaasi dhammaadana doorasha loo dareeraya dadka siyaasiyiinta ee puntland ka qabtay xilalka ee ka hadlaya hadda doorashada puntland inay waqtigeeda ku dhacayso oo b b c ka hadlay waxaa ka mid a madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyay cabdiweli calgaas wuxuu caddeeyey wax ku darsiya inaysan ahayn anaa ku darsan lahaa buu yidhi hadday suurtagal tahay marka isaga laftigiisu ugu caddeeyey madaxweyne kastoo puntland yimaada ku darsi inuusan samayn karin ku darsigana waxaa loo maraa sifo sharciya inagu waxaan nahay aqoon-yahanadii soomaaliyeed waxaan nahay aqoon-yahanadii puntland waxaan nahay iftiinkii ummadda soomaaliyeed ay daawanaysay marka waxaa la rabaa qofka aqoon-yahanka ah wixii aqoontiisa inuu ummadda uga faa'iideeyo waxaan leeyahay puntland maanta waxaa ka jira maamul wanaag taabo garay oo meel fiican maraya maamul wanaaggaasna wuxuu ku sii xoogaysan karaa markii doorashada one man one foodna aynu dardargelino ilaa intaynu ka gaari karno madaxweynahana aynu sugno teemkiisa teemkaas wixii ka dambeeya oo january labaatan iyo afar markii la gaaro markaas logow looba jooge kelmadaasaa la isticmaali jiray logow looba jooge waqtigeeda yaan laga hor dhicin baan ugu dhihi lahaa puntland dastuurkaasaa la samaystay dastuurkaas la samaystay waa jaranjar wax walba ku qoran yihiin ma ku dhaqanaa ma lagu dhaqmaa qaybo kamid ahaa doorashada qof walba ba aragtay adoonweynaha qofka markuu tartan gelayo wuxuu yidhaahdaa waxaasan qabanayaa waagan maayarka ah waxaasan soo qabtay hadda madaxweyne u tartamay waxyaalasaasa deni waa ku mahadsan yahay runtii waxyaalaha uu bilaabay dariiqyaa la dhisay horumar baa la sameeyey macnaha mashaariic baa la sameeyey howlahaas la sameeyey marka
شعارس ما قطع هاي يستجور الكيسكاء قدر كبوه ليا إن إنه كوكو ليستو ومرضى مدرك وصل الغضب أقبل ذكر الأول جرايو دجال باب وصار سكر الحيد باب كل يومين لب ما لقيا بقى لو كان تو بقى هذا سكر الحيد وصار صوب معناها وكان تعرف غلط قدر الكيسكاء een aad baan mahadsantahay waxa weey waa laba su'aalood marka aan kala qaado labada su'aalood su'aasha hore waxa weeye hukoomadu waxyaalaha ay qabatay ururka ka ah ma uu noqon kartaa wax yaani guul siyaasadeeda uu ku tartan karo marka waxaan dhigi karaa su'aashaas maya sababtu hukoomada iyo ururku way kala duwan yihiin wixii hukoomadu ay qabato injaasaad ah oo waxqabad ah waxa ay listiga u gelayaan xukuumadda laakiin ma noqonayso waxqabad urur ma noqonayso dowladdu waxyaalo badan way qabatay waxyaalo badanna way ka gaabisay marka waxaan dhihi karaa yacni waxyaalihii iyadu ay qabatay oo ay ku guuleysatay ma noqon karto wax ururka ka ah uu ku doodo ama uu living ka dhigto ma noqon karto su'aashaas marka halkaas aan ugu gudbiyaa su'aasha labaad oo ah yacni dhibaato ma keeni kadhaa maxaa dhibaato ka dhalan kara dagaaladii ka dhacay boosaaso dowladda wax dhibaata ma uga imaan kartaa haddii uu damco madaxweynuhu inuu dib u tartamo dabcan haa dhibaatadaas dagaalkaas dhacay yacni dhibaatooyin way ku noqon kartaa baggroundka xukuumadda markaas joogtay xukuumad kastana waxaa la fiirshaa markaas joogta katalinaysa waxaa la sameeyaa waxa la yidhaahdo comparism waxaa la isbarbar dhigaa wixii ay qabatay iyo waxyaalaha ka khaldamay marka kolay dhacdadii boosa ka dhacday dhacda waxay iska ahayd yacni puntland ku cusub oo shacabka puntland yacni waxaa la filayn bay ahayd aada loola yaabay kolay haddana way dhacday waxaan filayaa hadda waa yacni waa wax laga biskooday weeye marka dabcan waa taariikh qorantay oo mataqaanaa CV dowladda yacni dokumentigeeda galay weeye marka way ku noqon kartaa caqabad dowladda hadday dabcado xukuumaddu inuu madaxweynuhu mar labaad tartamo sababtu waxa weeye waxyaalihii khaldamay oo yacni ka khaldamay intuu joogay waa wax xoogaa loo yahay loo tirinayo meel ugu qoran oo loo ogyahay bulshada ogtahay marka waxaan dhihi karaa marka waa dowladdu wax badanna waa qabatay waxna waa ka gaabisay marka waa u noqon kartaa yacni caqabad waa ku noqon kartaa dhanka kalena way ku tartami kadhaa waxyaalihii wanaagsan ay qabatay ay samaysay haa hadday noqoto hadda yacni aan dhanka ka fiirino waxyaalaha injaasaadka wanaagsan oo dowladdu yacni ay qabatay waxaa ka mid ah yacni wadooyinkao kale yacni waa la oran karaa madaxweynuhu qorsho fiican buu ahaa barnaamijkaas uu dowladdu hirgelisay markaan fiirino waa dayactirka inkastoo haddana ay ahayd yacni waxaa la yidhaahda canshuur shacabku ay bixinayeen oo shacabka laga qaaday haddana shacabka inta wax laga qaado waxoodii loo fuliyo waa wax wanaagsan marka qodobkaas waa ku amaanaynaa dowladda waxaan rajaynayaa marka su-aasha inaa intaas jawaabteeda kusoo koobo amaasanti safiin su-aash laba su-aalood weeye sababta hogaamiyaha hadda jooga iyo hogaamiyihii ka horreeyey waxaa fiican mar walba dadka reer puntland inay isdhinac dhigaan dowladda puntland xukuumadda hadda uu hogaaminayo doctor saciid cabdulaahi deni runtii waxay noqotay xukuumad dhanka kaabayaasha dhaqaalaha kaabayaasha dhaqaalaha marka la leeyahay waxa weeye ceerboorada dekedaha laamiyada waxaas waxay kabayaan dhaqaalihii waddankay bilayaan oo kor u qaadayaan marka ani waxaan isleeyahay madaxweynuhu hadda waa ogtiin oo dekad cusub baa puntland kusoo siyaatay awal hal dekad bay puntland lahayd maanta laba dekadood bay leedahay oo tv-yada caalamka oo dhan aljaziira ay ka sheekaynayaan dowladdii soomaaliya ay aqoonsatay waxaas marka xukuumadda hadda joogta haddiisan dadaalayn oo aysan kabayn waxaan isleeyahay waxuma suurtagaleen meelkuba way cufayn ka dhayo cag way saari kadhay
لكن هذا مشاريع بدن أو ضد كمستقبل كفوق يكن لو يكن هذا بقى أنفعية بهيرك هذا اللي عم يجيب وصاصو إلا قال كعيو وحير باوها انتي سي بنيت ولي بقروي إلا قال كعيو إلا بوصاصو نظيف بالك دي قروي إلا قال كعيو هذا شقد أو بدن كسعوتا إن لامية ده مقالو ينكو قدوه ده قروي بوصاصو إن بحالك قردو شقفي عم بايقنا كسعوتا هذا تكتو آدار كيس اير بوركي بوصاصو إن مالقلين تكسعوتا يشقد كسعوتا يدن ونجونا ده كدي قرحد يدن وقبو قبو مشاريع ده وين دحال قل كعبا سعودا مركا دولد هاد تشيرتا رومتي قف قدي وشقة قبته وحبان يدير قلين وحبان يمباور وحبان يعني مهد علين يعني ورن شقة في عم بي قبتي دولة ده تجدا باقرون كينو قليسا وحكستو حلقة كرسي قتشوك تدا قبتين او وح انتقر تقاقا إلا علينا يوي قفك وحال رو مركو حفيز ببلي قتشوك انو مرول بقيم كيسو سنقر قرتن كقلين وحويان هو يسوع ده كقيمتون مالها عنشورها تشوجا هو يسوع ماليه ده أكقال تهال دولار يهو يسوع ماليه ده أو بتبعد سه هال دولار ميت كفائدة ده بدن قفل باب ودريم كراو وحويان النجا وحال روا أنت عن حفيز كتشوجنو إن عن كفكرنو ما أنت تشوج تايم حد كتجيسه أنت قريت قاعد قيم كهجي عائلة لس بالشدة أو شقين يسيد عاد ودم رسيده أقعدت ده كي عاد أتكمد كهيدا كدورتي أكو شرفي كرسيكم كودي بي إن سيدي أديجي سفي عن أو ترانسبارنسي له هو أديج له مركا أنا وعد واحد لي واحد وناكسن باص عدا إن قف كيدا بوساسي جرو دحدا هذا أول نكو سفر يجري ما أنت نكو سفر يا دريمية شق هذا بعد له دق على علوس وباهن القبطي إن مدحوينه هذا واحد نجح دقي إن لامي جو دحية إلا دنقرن إن لام إلا صار. ومركي لبعض ولا دق حد يقول وأنا قلت سيدا عن حكتكم مقلي وحباء إسكتشر شرا مرول بمشروع على دق حد يقول هور إستاقية لكن هذا واحد قوة عضيني إنه بلوضي لام يقول عقفتي كتشر شقاليين كتشران شقادين مدحوينه وده فري إنا يسعطو لام يقين وهذا سعطو رجوين باللقبة لام يقاس دي شاي لديقو هذا واحد سعطا واتشيقي شايقا هدي لديقو الله دميجو إن دامر لسارة وشقد وقفوا ذا اللي قبطه. ماكو حبت دولة قبطي معناها دولة شوينكا فعيدة ونغني ساعة. إن وباقرن وحكستو حلي قاقا عاد قبطه ووح بريلو وحسو صندونا. عدا حكومة تن وحيابها تشالنشي قاية يقلفت قوضو عن إسلاية ووادع عن حلقي وحكمي ذا عدقال كيبوصاصو. وحكمي ذا شلن صوماليقي او إستاقي وعاد هو يو ينكرر بنتلان أي آد وقود دباتي سين حدنا إن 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 شلن صومالي واحد مسؤول كقرن كصومالي ما دام إنه ولي أنا إنه صومالي كجوين بنت لان وح أقش قين ويانا شلن صومالي جيب بابا أي وح نقضي لسك وح فرها كوجو جاي سحر برر كسيد أكل شلن صومالي إذا قال كيبوسا سحقوا من كلهم قلت معنا حكومة حتى تجتمع روح كا هي دب أقص الله بتو إن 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 شلن صومالي ما في لايو إن حكومة ده هاد تشوكتا لغو إيضا ينكارو لكن دقال كي بوزع سكر دعي مدحوينوهو سبيج ببحيي سبيج كو بحيي واحي أهي تالادي بقرك إن لقات ومدحوينوهو يري مركي هوري واحا نالو صويري إن مرايض كالي لكن هاد تالادي واحا نديب أغسو علني السمادة هالكا واحا كم موغدا مدحوينوهو إن أرنتي دقال كأهيد و أبرتشيس وكبحيي رالجلين إن هدول مدحويني كهالي ورالجلين كبحيي بقر كي اسمدين وديب وجوسه اللي طلدي عرنت هسوي حن لا يعني مدحوينه هو حكا نقضي حالي دليل بكا نقضي مركا تازي هذا ساسان كحرية عرنت تنشلن صومالي كشلن صومالي هو وناشنال إنتجريتي ووحي على رب قرن كونه إلاش هودا إن حدودها الصومالية إن شيلينكا وحص ووح ويلا هير قرنوي مرك الدولة الصومالية حتى تمي تيهور تكتيبة يلا ربع وحش شيلين صومالي جهوري بابا أي بدليلها إن يدو كنتو إن منا فيلايو مدحوين سعيد عبد الله الدني إن أفرتي شنتي سنة وشوقي بنتلان
ومدحوين ياش كوري كوح قبض ليتي وحن أمن سنة إنه وح في عن وقبته. أسوق بقبين إن شاء الله وتعالى أنت أدور الشدة محات أنا أصل جايين الساعة مدحوينها الحكومة هذا إن شاء الله. وحن كسوق بقبين يا أما عن كتلة بحنا يا دور الشدة وقتي هذه أيدي أجدي. إن إنسان كنت بدي أنا وقت هذا الوقت، إن يدو لفيرنا يو مر والبع، إن وصلنا ولا شها، دتك بطلان، إن عن دتك، إن لدحديكين، إن عقبضه، إن عن بشدة لسكور كينين، إن دو رشادو سيدي مدحوين ياشي سعيد عبد الله الدني كوري، مدو والبع وقت كي سي سن نبضه، وكوري تي دو رشان نبضه وبقطعي. وقت جدنا وقطعي وحنلاقي هالشيء عبد الله تاني ملحوين حتى من هذا وقت جدنا دوجرا بقبتي والضي أي ملحوين ياش كاهر مرين إن هذا مرتبة لجاس ويا شعب كبتلان يبقوا صوماليا نارين تاسوا كعفة ريان مركا إنت أصلا أسود جدنا يا بس هذا وحنلاقي هاي هلا جوا الشقة إيو يعني أمن إيو سدي ودنا كتورة شنب طناي ودع الهيد حكومة هلا جوا الشقة هذا هرت واحد سعوت دورشة دي دجمويين كا إن جدي دورشين كنا وادداليان إن سدعة عن سلية هنا دورشة تنو حين قن الساعة دجمويين كا إن تلاقي جارسين كرو أما لقبان كرو إن لقبته إن مدحوينها عط شبا نود رينا وحن لنا مدن مدحوينة واحد بلود الشقة وناكسن شقة ذا سو حن شعلنا هاي دجمويين كدورشة كسعوتها إن لدردر قليو ولی به مقالوین که واین بوساس و قرنوگر و گالکایو آن ارگنو شعب کی و قرنوی بد عده آن ارگنو شعب کی و وحدورتی و مایر کودی دورتی این تنکلا دورش رو وقتی که دمکود عیسی محرتینی بنتلان ولیت کمد این مذاحوینه کرسیگا سفر شرعی سوقت کی مرکم مذاحوینه دو چگان و مذاحوینه آقونیه نه و نندسان سیاست دو سومالی وقتی در ایلا فدرال ایلا بنتلان کوچیری محرتینی دورش دو چنین ورزیده داده این استان دافی دونین سیهوف نان و نبض آدم قرادیه سن یه دوره بنت لحبت که اسکل نیان اینا یه دعوتون تو وان سیدی دقن که اینو اهان چدی عالم کنه اینو کبرتی برگ آفریقا نل اینو کبرتی وحين حسوسا دور شدي كوكل جوليستين دكتور عبد الله الجاس يوم مدحوينا فراله إن وحلو كل جوليستي هالعط أنا بنتي تي في قام كو كداوني تي في عالم كأو واللي ببرج أفريقيا وقعد كدير بابا دور شدا سوق عطي مدحوينا حلك هاي وهالعط لجوج جوليستي أو حتى دي كري دورشة يدو هول كل جوتشر ما دام برلمان عدين يي ودي كري ما يهل جو علي هالك عد مقدوا يجي جوتشر أن يان لك عن ما أنت حتى أنا إسلام مركب ماشك كذا واقع إنه أقبل يكسبت كري عالم كيورن إنه هدي بينو سو شيء وأنا وحى إنه هذا تيقها كويلني إن أيربورك جرو والله ينادسه إن كي بوساس الله ينادسه إن لامي الله لامي هذا جرو وكسعده إنجا ما ينام بحين العقد العقد واحد بيجي وول بانك إدول بوي أكتر واحد بنجى قدونك إنه كأمين وهستوري جاي إنه صمي صني مركا دورشة تنصوص عتنا واحد رتشيني يعني وقت كده كل عضو وباقرون كنا نضيف تايسوتشري إنه إلى عشانه.